سياسي محمد عبد الله أبسي أو كميد آسياسيين تسومالي لان وإن مدى آسعودة ديبادة أغو مقنا أيام ما تدالك ديب وصولابتاي حانو دوينها سومالان وباقي إن أيقور مدك دقال لقاران كأي أباروه ساميين أكونول بريغة سومالي لان حان أدوغو فرحسانا هينا نحوها أني دالك وصولابتو ما أنت سوو النبادة ودقن هولو بضان لك السعودان وحانو سوو تشيدين إياه كلي دادك ريه سومالي لان أما ديبادة تشوغان ama gudaha joogan inay muxuu aha dadkaas walaalahooda oo abaaruhu ay hayaan inay u gurmadaan dabad iyo gudaba intaasan u soo jeedinaya sida ay horaba ugu gurmadeen inay imkana ugu gurmadaan oo ay wax taraan dadka khaasatan dabada jooga waxaan u soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu ku habsadeen sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa uu ku bogaadiyay wax qabad ay sameeyeen intii ay xilka hayeen waxaanu yiri duway jirtaa run ahaantii xukuumado badan ba oo dhowr xukuumad ba soo maray Soomaaliland hadii jeer waan ka hadlaa siyaasadda Soomaaliland iyo xukuumadaheegaba laakiin waxaan uga hadlaa wax toosin in muxuu wixii dhaliilada ay jira inaan sheego marka xaqiiqda laga hadlo xukuumadan hadda joogta de qodob ay ku muxuu ahaayeen wax ka qabteen iyo de wax badan oo wali qabiyay way jira wad ka naxaysa Hargeysa kale wadooyinkeega marka aad eegto dhexdeeda wad ka naxaysa laakiin waxa aan yaani taariikhdu ilaawey waxa weey wadada ceer gaabo number 1 oo waxa ka sii horeeyay wadada Boorama iyo isku xidha muxuu Hargeysa oo ay bilowday yaani maartay hay'adda asarda ay bilowday laakiin xukuumadu ay muxuu aha xoogeedii ugu weynaa iyo muxuu aha dhameystirkeedaba ay muxuu aha xukuumadu qaadatay labadaas muxuu aha aad iyo aad wax yaani maartay xukuumadan xusuusteeda ku jiri joogta ayay noqonaysaa insha Allah ta'ala wadada ceer gaabo iyo wadada Boorama imka waxay asarda run ahaantii aan iyagana hambalyo u dirayo waxay bilaabeen tii kale ee dhinaca kale ee muxuu aha Jabuuti iyo Boorama ayay bilaabeen sidii dawladdu ay uga kor qaaday uun baan rajaynayaa inay tan asarda ay gacan uga siiso oo ay muxuu ahaayeen uga kor qaado oo ay muxuu ku dhiirigeliso kunaayeen hambalye iyo dawladdabana labada mashruuc aad baan ugu hambalyeynayaa run ahaantii dhinaca kale siyaasi maxamed cabdullaahi obsiye ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka soomaaliland ee dalka ku soo foolleh iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay inuu qayb ka noqon doono axsaabta qaranka ee soomaaliland waxaana hadaladiisi ka mid ahaa halooyin muxuu aha yacni doorashada yacni maarata dib way u dhici kartaa la yidhaah way muuqan karaan sababtoo ah axsaabta qaranka markaad u fiirsato qaar baa muxuu aha hawshoodu weli aanay muxuu aha dhammaystirnayn oo muxuu aha si iskaga laaqan laakiin waxa qabaa haddii muxuu aha da lagu dadaalo inkastoo aan maalin dhaweyd ama maalin dhexdaas warbaahinta ka arkay in de xukuumaddu wixii iyada kaga aadanaa lacag ahaa muxuu aha looga xukuumadda la saaray inay wareejiyeen oo yidhaahdeen waanu wareejinay wixii annagana la saaray waa kaas marka halkaa waxa iga muuqataa dee in wixii ay waqtigii loo qabtay ay muxuu ku qabsoomayaan aham shayna waxa weeye waxa ugu muhiimsan in doorashooyinku dee si waqtigoodana ku dhacaan si nabadgelyana u dhacaan runtii hadda muxuu aha weli yacni ima hortaalo laakiin dee mar haddaan imiday dee odayaasha iyo dadka Soomaaliland daneynayo unba ka mid ahay waan eegi doonaa run ahaantii meeshii aan isiraahdo muxuu aha ama xisbiga aan isiraahdo muxuu aha dee danta ummadu way muxuu aha way ku habboon tahay inay waxtarkiisa iyo barnaamijkiisa markaan eego ayaan kolay wixii aan aniguna ku dari karo ku dari doonaa laakiin weli mid aan ka tirsanahay ma jiro waxaan u dirayaa taageerayaasheeda muxuu aha yani siyaasadda hadii jeer dhageysta waxa weeye waa arrintii caadiga ahayd muxuu aha waxana muhiim ah in wadanka inuu nabadgelyo ahaado number 1 number 2 waxa way yani doorashooyinkaas iyo waxa muxuu aha yani maartay oo yani kulli khaladaad badani way jiraan waxyaabo dhaliilo far badanina way jiraan laakiin de mar kaliya wax laguma aan lagama talaabsado Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Television Star TV Hargeysa.